قودي قدور شوين كمال جاركي بنت لانا يا مانتو سلاسا شاعيي اين دي بلور قدور شدي تشابه ده هيدا لقا قبنا يي دقموين كقردو ايلي وفين قدوم يها قودي كي ام تي دور شوين كبنت لانا تي بي اي سي قولي سالح بره او شرش رايد كو قبتي قرو ويا شيغي اين دور الشا سي لقبان دونو شاني لباتن كا اكتوبر سنة ده لبادو كون يو كوبي لباتن او كو بيغن مانين سينا قدوم يها ايا شيغي warkan kooban oo saaxiibkan kooban waan ugu tala galay inaan ku baahino maalinta doorashada ay dhici doonto haduu lahaydmo oo saddex degmo oo doorashada hordhaca laga qaban doono anaga oo la tashi la soo sameeyay ururada siyaasadda dawladda iyo ururada bulshada rayidka ah anagu sidoo kale xeerinay waafajinayna waqtiyada ku qoran xeerarka doorashada oo ay ugu horeeyaan xeerka diiwaangelinta codbixiyaha iyo xeerka doorashada golayaasha deegaanka oo labaduba ay tilmaamayaan kun cad yihiin waqtiyo muddaysan oo shaqooyinka qaybtood loo qabtay annagoo sidoo kale tixgelinay jadwalka doorashada dowladda federaalka ah oo iyadana xilligakan hadda taagan si markaa aysan iskugu dhicin labada doorasho oo maalmaha ugu waaweyn aanu kala tixgelinay inaanu kala duuno sidoo kale annagoo tixgelinay xilli roobaadka laftigiisa oo aanaan ku beegin maadaama dadkeenu reer guuraa badan ku jiro waliba codbixiyaala aysan kaga beegmin xilli markaa jiilaal aysan kaga beegmin intaasoo tallaabo annagoo soo marnay oo waxaasoo tixgelin soo sameynay waxaa guddigu go'aamiyey in maalinta isniinta ah 25-ka bisha oktoobar 2021 ay ka dhacdo saddexdaa degmo doorashadii tooska ahayd oo dadku ay kusoo dooranayeen golayaasha deegaanka haduu laha yidhaahdo waxaa jiri doona jadwal ay ku caddahay maalinta waxa ka horreeya oo la qaban doono oo shaqooyin ah oo qayb ururada laga rabo qayb dowladda laga rabo qayb annaga guddiga iyagana la ka rabo oo faahfaahsan ayaa isaguna soo bixi doono oo qaybka ah shirkan jaraa'id oo aan qabanayno kaasna wuxuu noqon doonaa mid si faahfaahsan u sheegi doona 25-ka Oktoobar intaan la gaarin shaqooyinka yaala iyo waqtiyada lagu qaban doono haduu ilaahay yidhaahdo intaas ayuu ku kooban yahay shirka jaraa'id oo aan qabanaynay oo aan ugu talagalay inaanu ku shaacino maalinta doorashada ay dhacayso aad iyo aad umahadsantihiin. Shafiic Cabdi Maxamed, Bulsha TV. Qoonmaal, Islaam iyo Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo Fatwa. Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.